taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee deegaanka Higlo oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa munaasabad ay ku muujinayeen cududooda taageero waxay ku soo bandhigeen deegaankaasi waxana dhoola tuska taageerayaashaasi ku muujinayeen cududda taageero ay u hayaan xisbiga kulmiye kala qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Jaamac Cabdullaahi Biin ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay bulshada deegaanka Higlo iyaga oo ku xogwaramay taageerada u hayaan xisbiga muxaafidka ee kulmiye waanu soo dhaweynaynaa waftida loo timi wasiir ku-xigeenka hogaaminayo Jaamac Cabdullaahi Biin iyo waayeelka kale ee madaxda ah la socda waanu soo dhaweynaynaa xisbiga kulmiye waanu taageersanay harana uu taageersanay haddana waa taageeraynaa waana xisbigeenii horey noo walba ahayna mid la bedeli maaha kulmiye daa'imin kuna shumaynaan sheegayn haddana meesha keligeen ugumaynaan soo bixin iminka in badan xisbiga kulmiye ololihiisii iyo arrimihiisii way socdeen qaryada haddii aynu nahay marka ugu horeysa wixii aynu iska ogeyn cidda kaarka ka qaadatay gobolka Saraar iyo cidda Togdheer ka qaadatay dhammaantood waxaynu iska ogeyn in xisbiga kulmiye ololihiisa ka qayb galo marka dambena codka aynu anaga waxaan rajooni mayn cadaalad xoori mayn ciyaalka xasuuq mayn guryaha xafuumi mayn nabadda xabad dhaafsan mayno qaxoonti xambaaran mayno xisbiga kulmiyaanuna ugu dambeyntiina waxaa bulshada deegaankaasi goob fagaaraha kala hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Jaamac Cabdullaahi Biin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee kulmiye kuwaas oo u mahadnaqay bulshada deegaanka Higlo ee cududda taageero u muujiyay xisbiga kulmiye dadkan waxa uu hogaaminayaa oo mahadnaqayaa dadka reer Higlo ee sharafteena ee la soo dhaweeyay ee soo baxay ee haddii uu ku leeyahay dhammaantood halkaa yimid ee ka soconaya xisbiga kulmiye soo cabbiray doo kun cad haddaa kun cad iska soo heshaan doo waxay noqonaysaa wax meel idin ku qoran oo laydin kula xisaabtamo oo dadka kula xisaabtantaan oo waxaad doonaysaan haddaad degmo doonaysaan haddaad waxqabad doonaysaan haddaad iskuul doonaysaan haddaad dhakhtar doonaysaan tirada aa ku shubataan ayuunba wax laydinku qabanaya doodda idinkaydi dhex joogtaa doodu idinkaydi dhex joogtaa waayo miyee waxba canaanay waxa la hagaajiyo waxa maryaan la tegin waa dacwadda quula ee Soomaaliland qof kastoo mas-uul yahay oo cadeeyo markuu meel soo taago cidi ku tuhmay la sheego isaguna cadeeyo inuu Soomaaliland geenisteego daacadka yahay marka guddoomiyaha wadaniyaha yahay muuse xabaalihii buu soo fagay maxamed ninka kuyii xamar baa laga hadal hayaaye hadalkaa beeni ninka ku yidhi meeg buu galay iscadeey buu ku yidhi isagu waa iscadeey buu ku yidhi taasi markaa waxay keentay aflayaado badan mujaahidiintu raggii dalka u soo dhintay iyo kuwa loola u soo dhintay labayna waxay naga mudeen ixtiraam Cabdiraxmaan Rooble Cabdillaahi Cabdiraxmaan Trike Kelsan TV Bro.